ayaa mataawar siisiga kaarshi iyo abaabule iyo asgaraaf iyo dareen bombi iyo bansubagle iyo bakalji iyo arba la qamsi la goofuulo bisaan adey buurdheer axmed magan canaaniya caliya usmaaciil diif iyo salaal mac iyo dhajadabula iyo sarif iyo biimadow iyo saala iyo carablow iyo baabaaqle iyo dhaloosha go'do iyo allakaakerow iyo gumarjeerin iyo filiktaan iyo daalcaleen iyo oorjirow iyo majeesa iyo kursi mataateysa mataana ubraahin urey ubraahin sarwac likoley weelgaras abaqdheera lagbogol koote degdega ajof karu kale wax u dhimana ogaadeenka hala yaraa jira calanasir haddii laga soo qaato jitirina ha ku dhiciyaana dhulka ogaadeenku waa badbaadi lahaa aadan qaar baabaarka kabtaa laga soo qaato marsta calanasir waa dulka ogaadeen oo guud anigoo maqaawal ah kule calanasir aan dhulka celinhay mataawarsiisiga kaarshi iyo abaabule iyo asgaraaf iyo dareen bombi iyo bansubagle iyo bakalji iyo arba la qamsi iyo alla goofuulo bisaan adey buurdheer axmed magan canaaniya caliya usmaaciil diif iyo salaal mac iyo dhajadabula iyo sarif iyo biimadow iyo saala iyo carablow iyo baabaaqle iyo dhaloosha go'do iyo allakaakerow iyo gumarjeerin iyo filiktaan iyo daalcaleen iyo oorjirow iyo majeesa iyo kursi mataateysa mataana ubraahin urey ubraahin sarwac likoley weelgaras abaqdheera lagbogol koote degdega ajof karu kale wax u dhimana ogaadeenka hala yaraa jira calanasir haddii laga soo qaato jitirina ha ku dhiciyaana dhulka ogaadeenku waa badbaadi lahaa aadan qaar baabaarka kabtaa laga soo qaato marsta calanasir waa dulka ogaadeen oo guud anigoo maqaawal ah kule calanasir aan dhulka celinhay.